wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland Cumar Cali Cabdillaahi Ibade kana mid ah guddiga heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus ama COVID-19 ayaa waxa uu sheegay inuu Soomaaliland soo gaaray qalabka loogu talagalay in lagu baaro dadka qaba xanuunka coronavirus ee loo yaqaan BRC. Wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in qalabkaasi lagaga maarmi doono shaybaadhadii dalka dibadiisa loo diri jiray, sidoo kalena waxa uu sheegay in ciddii soo dalbatay ee dalalka dariska ay ka caawin doonaan shaybaadhkaasi. Isla maanta hadda waxaan la soo wareegnay oo hadda WHO aan kala soo wareegnay VCRT waa mashiinkii lagu baadhayay xanuunka. Waad ogeydeen dhibaato waxayna haysatay ah xagga shaybaarka oo aynu ku qasbanayn qofka aynu ku hubinno shaybaarkii dhaqsaha ahaa oo kalsoonidiisu waaray 100% adduunka dhan ba ahayn inaynu si aynu u hubinno u dirno Kenya. Uu maalmo ku maqnaado oo taasi ay culays nagu ahayd, laakiin imigu waxaan isku soo afkarnay hay-addii mashiin qalabkiina way keeneen. Tababarkiina wuxuu bilaabmayaa labada cishee soo socda oo qof khabiir Ethiopia laga keenaya. Waxaanu filaynaa insha allahu tacaala wiil kadib mashiinkaasi awood wuxuu leeyahay inuu saacaddii lagu eego 40 qof, macnaheedu hadduu shaqeeyo 12 saacadood waa ilaa 500 qof wax ku dhow ayuu 12 saacadood ba lagu eegi karaa. Taasi waxay keeni kartaa in tallaabooyinka ay ku talinayso hay-adda caafimaadka adduunku oo ah in dadka la sheebaar laga qaado qofkii laga shakiyaba ciddii uu la kulmayna la daba socdo oo la soo helo. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland Cumar Cali Cabdillaahi Ibade ayaa waxa uu sheegay in xafiiska guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ay ka daafureen xafiis ay bulshadu soo wici karto, kaasi oo talooyin iyo sidoo kale tilmaamo caafimaad siin doona dadka la soo xidhiidha xafiiskaasi. Xafiiskan oo heegan ku yihiin ku dhawaa 9 shaqaale oo hal mar u wada jawaabi karaa cidda soo garaada, kaasoo iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka, shirkadda isgaarsiinta casriga Telesom iyo weliba hay-adda shaqadoon. Hadda waxaan ka socdaa oo soo dahfurnay xaruntii soo wicidda ee wasaaradda caafimaadka aan ku dhex sameynay oo lambarka 988 lagu wici karo. Muddo ayuu ciladaysana waa la ognahay cilad farsamo ahayd, laakiin waxaa isla ka kaashaday shirkadii Telesom iyo shaqadoon. Waxaana imiga hadda minutka haddaad garaacdaan heegana 9 howlwadeen oo qof walba uu la yeelo telefoon line telefoon oo markaad garaacdo 988 lagaa qabanayo. Haddaad doonto waxaad weydiin kartaa su-aal oo waxaad su-aal la xidhiidha xanuunka, haddaad u baahato adeegaba isbaari kara oo waxaad weydiin waxaa ku weydiinaya systemka. Haddaad doonayso inaad ogaato xaaladaada hal ku dhufo waxaa lagu weydiinayaa maleedaha qufac qalalan, haddii ahaa tahay waxaad odhanaysaa hal baad dooranaysaa, haddii maya tahayna 2. Wuxuu ku odhanayaa maleedaha xumo joogta ah, hadday tahay haa hal baad dooranaysaa, haddii kale maya. Markaad dhammayso xogtaadu dhammaystiran waxaa laga helayaa shaashadda kombyuutarka iyo lambarkii adigu aad lahayd. Haddii markaad u baahato dhakhtar baa fadhiya xarunta, dhakhtarkaasaa lagu dhiibayaa isagaa wareysi dheeraada kula yeelanaya. Hadduu ku qanco in xanuunkaasi uu jiro weliba ay uu yahay, aad xaaladaad u baahan tahay in dhakhtar kale ku arko, ambalaas baa lagu dirayaa, ambalaas guri kugu imanaya, iyagaa baaritaan dambe oo dheeraada kugu sameynaya. Waa cilmiye Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badcas, Hargeysa.